cayaanku waa qayb ka mid a wax soo saarka beeraha oo mar kasta saameyn ayuu ku yeeshaa, laakiin cayaanadaas waa kala dhib badan yihiin cayaanka fiidiyowga aan uga hadlayno. Soomaalidu waxay u yaqaanay nuunqabad, aada ayuu u dhib badan yahay, adduunyada dhanna saameyn weyn ayuu ku yeeshay, weliba waddamada loo yaqaano tropicska. Marka fiidiyowgan waxaan uga hadlaynaa qeybtii koowaad ee ku saabsaneyd cayaankan. Insha allah waxaan ka samayn doonaa videos kale si laysaga qabto dhibkiisa. Weliba aada wuxuu u dhibaa beeraleyda soo saarta galeyda oo naqaano inuu waddankeenna ay muhiim ka tahay wax soo saarka, ha noqoto calafka xoolaha ama ha noqoto midka dadku cunayaan. Fadlan ka faa'iideyso. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada video kale idiin daaraysa Farm Soomaaliya oo nagu talagalnay inay ka faa'iideystaan dadka Soomaaliyeed. Magacayga waa Cali Baashi. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe dheh, beelkana taabo, una gudbi walaalaha kale Soomaaliyeed si uga faa'iideystaan oo waddankeenna wax soo saarkiisa uu hagaago. Waa mahadsantihiin. Videogan waa qaybtii koowaad cayaan la yiraahdo dhunqabad Soomaaliya lagu yaqaano oo beeraha dhibay, English ahaana la yiraahdo fall army worms, ayaan rabnaa inaan uga hadalno. Videogan marka laba qaybood hadday noqoto ama saddex qaybood ay noqoto, waxaa ka mid ah waxyaabaan uga hadli doono hordhaca kadib sida aad ku aqoonsan lahayd fall army worm life cycle-kiisa iyo dhaawacyada ama dhibaatada uu galeyda u geysto ayaan uga hadlaynaa videogan koowaad. Videoska soo socda marka insha allah waxaan uga hadli doonaa waxa loo yaqaano cultural control, ama si dhaqan ahaana qaabka loo maamuli karo, iyo sun haddii la isticmaalayo pesticide control, iyo waxyaabaha kale iyo nidaamyada kale oo loo maamuli karo cayayaankan ayaan rabnaa inaan uga hadalno. Sidoo kale insha allah markaan videoskan dhammayno ama labo ama saddex wixii ay noqdaanba, video ugu dambeeya waxaan idinku soo bandhigi doonaa ama aan idinku sii doonaa haddii laha yiraahdo PDF oo lacag la-aan ah, oo saddexda video ama laba video wixii ay noqdaan cudurkan sharaxaya, oo warbixinta aan video ku sheegna ma ahana mid kale oo saa'id aan ku darnay. Markaas ayaa insha allah dad jeceshaha inaad akhrisato aad akhris ahaana uga bogan doontaa. Marka sidaa ognahay, cayaanku waa qayb ka mid ah agriculturalka, systemka agriculturalka qayb ka mida weeye. Wax oo maaragtay ama waddan ama meel ka badbaadi ma jirto, markasta saameyn ayay kugu yeelanayaan. Laakiin muhiimadda waxa weeye cudurrada cayaanaadkaas agricultural systemka ka mid ah sida aad u maamusho ayay ku xiran tahay, oo aqoonteenna sidaan u baranno, sidaan u fahanno ayay ku xiran tahay sidaan dhibkooda u yarayn lahayn. Billions lacag ah ayaa adduunyada lagu bixiyaa sun si loo isticmaalo sanad kasta, iyadoo la iska wardiyeynayo cayaanaadkan beeraha dhiba. Afrika oo kale, boqolkiiba lixdan galleyda khasaarta adduunyada Afrika ayay ka khasaartaa, ama waddamada tropicska ah ayay ka khasaartaa badanaa. Sababtoo ah waddamada kale oo aan tropicska ahayn badanaa cimiladoodu waa ka sahlan tahay cayaanaadka qaar in la maamulo, oo xilliyada ay diran yihiin ay jiraan. Laakiin waddamada tropicska, hawo oo cayaanaadkani ay jecel yihiin ayaa ka jirta sanadka oo dhan, sidaas darteed ayaa dhibkoodu aada u badan yahay. Marka Soomaaliya oo kale dhibaatadana haysata waxaa ka mid ah in suntiina ay nagu yar tahay, oo aanan haysan suntii cayaanaadkiina aanan aqoon. Labadaas oo isku darsatay ayaa waxay keenaysaa dhibaatada weyn oo ay nagu hayaan wax soo saarkeen. Marka xitaa suntii haddaad taqaanid, laakiin cayaankii aadan aqoon, suntii waxba kuma tarayso. Sababtaas darteed ayaa loo baahan yahay qof kasta oo beer leh inuu barto cayaanaadka beertiis. Marka katabilas badan ayaa adduunyada ka jira. Cayaankan marka videoga aan rabno inaan uga sheekeyno wuxuu ka tirsan yahay katabilas. Noocyo aada u fara badan ayayna leeyihiin. Sida caadiga, katabilasku aada ayay wax u cunaan, waxayna ka mid yihiin cayaanaadka ugu dhibka badan ee beeraha dhiba ayay ka mid yihiin. Waxaa loo yaqaanaa weliba mararka qaar loogu waca eating machines, sida ay caleenta u cunaan oo saa'id ah ayaa loo yaqaanaa eating machines. Intooda badan cayaanaadkan waxay sameeyaan jirkooda ama qolof dhacsadaan 4 jeer ama 5 jeer noloshooda inta ay korayaan. Bubble stage-ka waxaa loo yaqaano gadaalka arki doono markay noqdaan ayay haddana markaas waxay isku bedelaan adult, ama wax weyn ayay isku bedelaan. Marka cayaanaadkan maadaama sida aan sheegnay ee aada wax u cunaan, si dhaqso ah ayay u koraan. Waa ujeedaa sida dhaqsaha ah oo caleenta uu ku dhammaynayo. Weliba xitaa isbisyadan waxyaabaha xilliga caadiga ah oo la yaqaano aadka loo yaqaano waa caterpillar stage-ka, ama xilliga oo larvaga ay yihiin, waa marka ay ugu daran yihiin oo ay khudaaraha iyo dalagyada kaloo beeraha kasoo baxa
marka ay dhaawac u geystaan markay adult-ga yihiin ma ahan, waa marka ay larvae stage-ka markay yihiin, markaas weeye markay sida saa'idka ay wax u cunaan oo saameynta weyn ay ku yeeshaan beeraha. Sida aan sheegnayna, dalagyada ay saameeyaan ma ahan keliya galley ah, intaas oo dalag ayay cunaan oo qaarkood boqolaal geed oo kala duwan ayaa laga yaabaa inay cunaan. Sida aan sheegnayna, dhaqaale ahaan khasaare weyn ayay u geystaan beeraha meel kasta oo adduunyada ka mid ah. Dhibka iyagu ay keenaan badana oo ay dalagyada ku saameeyaan iyo wax soo saarkiina waa caleenti ay cunayaan, badana ma ahan inay virus iyo bacteria iyo cuduradaas kale ay dalagi ku ridaan, badana ma ahan ayaka. Ayaka khasaaradoodu badana waxay ka timaadaa waa caleenti ay cunayaan. Laakiin dalagyo waxaa jira oo ka dhuuqa sida malabisadoo kale camal, oo ayaku faarisiyo iyo cuduro kale wata kana dhuuqa maaragtay zibki ama nafaqadii ka dhuuqa dalagyada ayaa jira, kuwaasoo kale marka cuduro kale ay keenaan oo saa'id ah. Laakiin kuwan dhibaatada ugu weyn oo ay u keystaan dalagyada waa caleenti ay cunayaan. Waxaa laakiin dhibkan sii badinaya waxa la yiraahdo monocultural farming, waxa la yiraahdo oo ah in qofkii laga yaabo inuu galley keliya abuuro markasta, ama laga yaabo dalagyada la midka keliya inuu meesha ka abuuro, kuwaas ayaa marka waxay keenayaan in katabilayaashan ay saa'id ay ugu bataan oo dalagyada qaar ay la qabsadaan oo ay markasta ukumahoodi halkaas ay dhigaan. Laakiin haddii dadku ay kala bedelaan ama halkii beer ay ka baxayso dalagyo kala duwan, sida insha allah gadaal ka arki doono, cayayaanaadkan oo kale dhibkoodu inuu kaa yaraada ayay u badan tahay. Marka cayayaanaadka weliba galleyda markay timaado oo wadamada sab saxaara Africa oo galleyda saameeya, saddexdan ayaa ugu muhiimsan xilliga hadda la joogo aad u saameeya beeraleyda. Mid waxaa la yiraahdaa African Stambora, scientific name-ku waa isaga ku hoos qoran oo la yiraahdo Bisiola fusca. Midka kale waxaa la yiraahdaa Spotted Stambora. Midka saddexaadna waa Fall Army Worm. Sidaa ka aragtid qoraalka, African Stambora waa indigenous, asal ahaan Africa ayuu u leeyahay sida magaca ka muuqata. Meesha Spotted Stambora 8 sano ka hor uu Afrika yimid, oo dhibaatadiisu ay xilligaas bilaabatay oo wadamada kale uu ka yimid adduunyada. Laakiin Fall Army Worm wuxuu yimid Afrika, wadankii ugu horreeyay Afrika oo la arkay oo uu yimid waxay ahayd 2016 Nigeria ayuu yimid, kabacdina sidaan gadaal ka arki doono Afrikada oo dhan ayuu ku faafay. Marka saddexdan ayaa ka mid a saddexda galleyda aadka u dhiba oo saameynta weyn ku yeesha. Insha allah markaan midmid uga sheekayn doono calaamadahooda ku tusi doonaa, adaa dareemi doontid marka midka markaas beertaada saameeya. Laakiin soomaalidu waxay u yaqaaniin sida la ii sheegay dhunqabad. Waa kee marka midka soomaalidu dhunqabadka u taqaano? Kulliyana sawirada la ii soo diray markii aan fiiriyey weliba saameynta uu ku yeelanayo wadamo badan oo Afrikaan oo aad u badan oo si xun ugu faafay sanadyadii lasoo dhaafay waa Fall Army Worm, midka aadka u dhiba beeraha wadamada Kenya iyo Ethiopia oo kale, waana sahal uu ku duulaa oo intaasoo mayl ayuu jaraya maalinkii oo beero kale ayuu tegayaa. Marka soomaaliyana waa la confirm gareeyey inuu joogo. Marka midka ugu daran sawiradii la isoo dirana midka u eg waa midkan, isagana ayaan videogan uga sheekay doonaa haddii ilaahay yiraahdo. Walaalo waxa isoo diray oo shabeellada hoose jooga ayaa isoo diray sawiradan oo cayaankan ah. Marka sawirkan aad aragtid waa dhibaato uu Stambora u geystay galley. Marka calaamadaha iyo waxyaabo badan iyo sida loo maamulayo Fall Army Wormka iyo Stamborarku waa iska leeyihiin, oo waxyaabo badan isku si ayaa loo maamulaa. Hadda haddii aad aragtid fallaarta meesha ay muujinayso oo kale camal, waxaa loo yaqaanaa window, oo midka yaryarka ah dhibaatooyin uu u geystay weeye inta uu yar yahay, waana sida uu ku bilowdo badana inta uusan dhaawaca weyn iyo dhibaatada weyn aysan dhicin. Cunis kale oo fallaartan kale oo iyada ku muujinaysa cunis kale oo uu cunay dhibaatadaas uu geystay galleydii. Marka galleydu waa kasoo kaba kartaa haddii insha allah sidaan gadaalka sheegi doono nafaqo saxa iyo biyo saxa ay hesho xilliga uu dhibku yaryahayna laga hortago oo inta uu yaryahay la xakameeyo. Sida aan nirina video kale ayaan waxaan ka samayn doonaa insha allah Stamborarka iyo dhibkiisa, waa kana isaga oo galley ku dhex jira meesha galleydu kasoo bixi lahayd, oo heer gaarsiinayay in galleydii marka growing point-igii meeshii ay ka koraysay haddii uu galo uu dhibaateeyo inuu geedkii dhanba saas ku dhinto, mararka qaar laga yaabo inay keento. Dhaawacyada ay keenaan iyo dhibaatada ay keenaanna sida hore u sheegnaba waa isku mid, oo waa kuwaana labadan dhaawac waxaanu dhan ayaka u wada geysta. Stamborarka iyo Fall Army Worm ayaa dhibaatooyinkan keena. Waxaa ka mid a marka windowga sida aan soo sheegnay, dhaawacyadaas xataa geedkii inuu dilo, stemkii dhexdiisa geedkii inuu ku dhex socdo oo uu galo stamborarka uu dhex galo, oo xataa heer uu gaarsiiyo inuu geedkii oo dhanba jabo, stemkii oo dhanba jabo. Sidoo kale koobkii ama sabuulkii lasoo goosan lahaana
ودح جليا ودعوعيا إلى أي جرسيان mycotoxins contamination أو أه وحان لعوني كرين أو ضد كيسون كنا قرية هدي لعونه بركة إنك صن فيديو وانا نوحل لي إنه فول آمي وام هذا ناس إذا أن شجني وحيابو بدن يمامل كا يدعوع ويسكليهين مركة إذا عاد أمام مولي سيد أنت بدن واسكمت مركة إن شاء الله فيديو إسكا صوحيه أو قابك الله أمام مولي مركة إنك شاكين دونه قابك أمام مولي سيد أنت بدن ويسليهين مركة سيدا عن شاكني فيديو وحا واحد لينا فول آمي وام مركة وحا هبال أه إن ودن كينا لغسو ساري كرو أنتو نجارسي كرتا إسكو في اللاشو لكن وحا أمام هنا هاي إنا مبرانو عيانا ذا إيا قدر ذا كل إذا كرتا لغي ذين هدي آن نتاسا ماين خساروين كا يدباتوين كا ودن كتيرا كما بيحي كرنو مركة وانكوع العلين يتاس صابتو أحقاد إيه مهم وطه مركة قناعسي يقدون كتيرا يسيد الله قناعسانا يقدون يدا أو برازيل وكلا عنتوين كان لكي قسو دوفين يو أيا سهل يا مركة عدرها دا كتيرا ودا مادا سكالي إنو ودا كان سيد أخصا كوي ماذا أو كوميه أيا صور راعية جرنال كان دا قاديان كسيد أو غوري يو و 2017 كي والا وكن يتدوي طبان كي أو موجين يا إنو دباتوين كوهيو الدنيا دا أو دان عيان كان دبوين إنو كوهيو وما أهان حتى أفريكا كليه حتى إنديا يمالكا سأيو غاري لبكيس مركة ما أهان عيان لبكيس يسامين تأكوية لكرة وحصوصاركة لفضوية سكرة ما أنت هدي لفضوية ستو لبسا نصدح سنة كدي بو حلقية با إنو وحصوصارو دان قليل دان بو أوقاتك كسارو ودان الأبوذي واهي هدان هدى لإسكا قابان مركة سيدا ما بكان أموتشين إيو عليان كان واجي هروح الوية قان كلية وكدي عشري وقويقة إيو كوفرت أمريكا إيو كدي عشري إلا لوضي كون يطبني اللحي ذي أيو نيجيريا كسوب بلوضي كبعدي أفريكا أو نن أيو كوياعي سيد أقصاه هل سنة قدهت أيو أفريكا أو نن مركو كوغاري أو لغو أغادي إلا كبعد إنو أوجود ما لبضا كون إسدي طبن كي إنديا إي أيشي إي تشاينا إي أستراليا أوجود ما هدانا صومالي كالا مرك سيدان شاقنا لبضا كون إسدوي طبن كي أيا سيدا ويب سار كان إموشينا يسو باري تعمل لغو سمي أيا لغيري صومالي لبضا كون إسدوي طبن كي مرك دور سنو أيو هاد جوغا سيدا آن شاقنا سيدا خصا أيو كفا لا سو أيو كفا فيا سو بتوع عدل تقع يا دولي أو ميراه كلا تقعي أو غارسيري ديبكيس مركز سيدي كو أقوان سانيسا مركز عيان كان وحو كميديها عيان نظر أي آد أسهلنتها إلا أقوان صدا أيو كميديها سيدا أكا أركتد لابد سكوير أو جالها أه مدحي سكوبات وحا وجي دي كرتاه واي أو هوس أفوررتا واي داس أما يأد أو هوس أفوررتا دي أد في ريست علامة مدح كوباد وكولي يهي وحا كلو أركيسا أفر لبعوض أو قيبتا قدالة وغتا الله أيا كو أقوان سانيسا مركز أفر تاس لبعوض iy madaxiisa markaad fiirisid waa aqoonaysa inuu yahay fall armyworm marka waa maxay life cycle kiisa marka cayaankan marka wuxuu leeyahay 4 stage ayuu leeyahay si uu maaragtay noloshiisa u dhameystiro oo life cycle ka u sameeyo cayaankan wuxuu leeyahay 4 oo ay ka mid tahay ukunta larvae pupa iyo adult gadaal ayaan ka sharaxi doonaa 4 taas stage ayuu leeyahay laakiin marka larvae uu yahay waa marka uu dhibka badan yahay oo cunitaanka ugu badan uu sameeyo oo dhaawacyada badan iyo dhibaatooyin weyn u geysto dalgeeda waa markaas marka waa karaaki qaangaarka ahaa iyo kumaha uu ay dhigayso female kiis marka dhadigu sidoo waxay noolaataa 21 maalin ugu badnaan ayay noolaataa iyadoo ku xiran tahay cimilada marka qaar ka yar ayaa laga yaabaa inay noolaato marka halkii marba waxay dhigaysaa marka 100 ilaa 200 oo ukun ayay halkii marba dhalaysaa laakiin noloshiida waxaa laga yaabaa inay dhigto ilaa 1000 ukumood marka iyadoo dhowr iyo toban birina noolaanaysa ay haddana 1000 ukumood ay dhigaysaa ay gaarsiinaysaa inkastoo taas ay ku xiran tahay cimilada oo kulaylka ah u jirta marka cimilada waddankeena ka jirtaana waa cimilo aad ugu fiican cayaankan marka inta badan ukumihii marka waxay dhigaysaa laanta ugu hooseysa oo galeyda waliba qaybta hoose ayay dhigaysaa sida sawirka dhex ka aragtidna ukumihii oo meesha isku aruursan waa kuwaas caleenta qaybta hoose iyadoo la dhigay ukumahaas marka waxay noolaanayaan oo ay socod ku bilaabayaan 2 maalin ilaa 3 maalin cunitaan ay bilaabayaan marka waxa ka aragta halkaas geedka markii aad abuurto uu soo baxaba inay hore ukumi ka dhigayso haddii aad marka usugto geedka inta uu weynaanayo fall armyworm kuma sugayo markaas 3 maalin kadib cunitaan ayuu bilaabayaa caleentii inkastoo marka hore caleenta uu cunayo loo yaqaan window oo maaragtay aad ka arkaysid xognin yar caleenta korkeeda larvae stage-na wuxuu leeyahay 6 darajo ayuu leeyahay 6 talaabo ayuu leeyahay
marka hore intaan hore kala ma ekaado wuu yar yahay ilaa uu lix tilaabo ayuu larvae stage uu noqonayaa. Wuxuuna noolaadaa marka larvae stagekaas 14 ilaa 22 maalin ayuu gaaraa, waana marka sida aan sheegnay cunidda ugu badan uu sameeyo. Marka larvae stagekii ilen hoos waa nagi niri caleenta hoosteeda ay caleenta u hoosaysa qaybteeda hoose ayaa la dhigay, kor ayuu soo aadayaa ilaa meesha u koraysa uu tago si uu cunayo geedkii. Weliba wuxuu jecel yahay qaybta dhexe oo godka ah ayuu aad u galaa uu aad u dhaawacaa. Marka katabilaha waxaa lagu yaqaanaa inta badan hameenkii ayuu aad wax u cunaa, cunitaan saa'id ah ayuu sameeyaa hameenkii. 14 beri ama ilaa 22 beri marka waxaa dhacaya inuu dhulka kusoo dhaco, oo wuxuu noqonayaa xilliga afraad ayaa bilaabanaya oo la yiraahdo xilliga saddexaad ayaa bilaabanaya oo la yiraahdo bubble stage ayaa bilaabanaya. Sida aad saddexda sawir ka aragtid, isagoo bubble stage-ka kabacdi ciiddi isagoo galay, kabacdina ciiddi hoose isku duugay. Marka stagekan badanaa lama arko, mid la arka maaha, sababtoo ciidda hoosteeda ayuu gelayaa oo ku dhuumanayaa. 14 beri kadib ciidda hoosteeda ayuu ku dhuumanayaa oo wuxuu ku jirayaa 8 ilaa 9 beri ayuu ku jirayaa. Kabacdi ayuu wuxuu kasoo baxayaa marka isagoo ah adult. Isagoo adult ayuu kasoo baxay, kabacdi ayuu wuxuu bilaabayaa marka inuu sheekadii sida u bilaabato oo haddana uu caleenta hoosteeda uu ukumihiisii dhigo. Marka waxaa arkaysaa sheekada dhanba waxay ku dhacaysaa xilli kooban. Xilligaas kooban marka haddaan loo diyaar garoobin oon waxba laga qaban, dhaawac iyo dhibaato weyn ayuu u geysanayaa dalaggaas. Insha allah marka videoska soo socda waxaan u hadli doonaa integrated pest management, qaabkii u maamuli lahayd marka cayayaankan dhibaatadiisa adoo isticmaalaysid surveillance iyo early warning iyo sun aad isticmaalaysid iyo cultural control iyo waxyaabo kale ayaan u hadli doonaa sidaa u maamuli lahayd. Marka waxaan rajeynayaa inaad videon ka faa'iidaysateen. Intaan video kale ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah iyo beerasho wacan.